waayeelka dhiidhiyay dhagartii colaad iyo dhimashada ku faanee dhasha iyo maxastii toosiyey dhallaankow beelo dhabanna qabasho leh dhudhun qabasho ma lehe nabadani dhammayska ah u saarin dhidibada weer dhiig laha u xidhin hadhataalin qaranka. Marka hore waxaan salaamayaa t v-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mar labaadkana anigoo ah abwaan Jamaal Baashe Sheewaal, abwaan Qiso, waxaan doonayaa maanta inaan dhowr eri ka idhaahdo xaaladda taagan. Sideedaba halabuurada iyo abwaanadu iyo bahda Soomaalidu kolba xaaladda iyo waaqica ka jira dalka, maadaama iyagu ay yihiin kuwa suugaantana ku cabbira ummaddana dhex u ah, waxaa wanaagsan inay ka hadlaan siday dalka iyo dadka iyo bulshada iyo ummaddaba danta ugu jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la arki jirayna wixiisa lagu akhriyaa, waxaan la arki jirinna wax shar labaa la yidhaahdaa. May ugu may ahayn in dalku uu galo xaalado siyaasadeed iyo muran, laakiin ugu dambeynta wixun baa lagu xallin jiray is-afkarad. Waxaan rajaynayaa xaaladka soo jirta inay dhammaan doonto. Waxaan doonayaa bulshada reer Soomaaliland inaan la wadaago dhibaatooyinka ay leedahay burburka, barakaca, iyo dalka oo ay dhibaato ku timaado. Anigu waxaan ka mid ahaa dalka markii lagu soo noqday 1919-kii naafadii miinooyinku ku qarxeen. Markii dalka lagu soo noqday, dalka waxaan ku soo noqonay isagoo burbursan, isagoo wadooyin lahayn, isagoo kharaabada ah, isaga oo ay meel kastaba ku aasan tahay miino. Dhallinyarada waxaan ahaa ku waayey gacmahoodii iyo lugahoodii dhibaatada miinada ahee dhulkooda lagaga tegey ee cadowgu kaga tegey. Waqtigaasoo aan sagaal jir ahaa, naafada dhibaato farabadan baa iga soo gaadhay. Maanta oo ay caruurtaydu tahay 11 oo ay badh milcaamadaha dhigtaan, badh ay dhigtaan dugsiyada dhexe, badhna ay maxadada dhigtaan, oo aabahoodna uu yahay naafo, in maanta caruurtaydu halkii aan taagnaa 19-kii ay istaagaan waa wax laga muraaro dilaaco, waana wax u baahan in laga hortago. Haddii anigu aan naafoobay, kolleyba waxaan uga digayaa bulshada ila midka ah in aanay caruurahooduna naafoobin. Shalay, haddii aniga oo 7 ah hooyaday dhabarka i saartay oo igala baxday buurta singasingaha ee masallaha, maanta anoo haya hooyaday iyo aabbahay iyo 11 kale oo aan dhalay iyo anigoo naafo ihi, mar labaad iyo mar saddexaad toona awoodu ma lihi inaan dhallaanka tuurta ku qaato. Taa waxaan u sheegayaa cid kaste dhibaatada ay leedahay burburka, barakaca, iyo qaxoontinimadu. Midda labaad, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, dalkeenna aynu ugu mahadnaqaynaa nabadda iyo xasiloonida taalla. Mar labaadkana waxaynu ugu mahadnaqaynaa ciddii dhiiggooda iyo dhuuxooda iyo dheecaankoodaba ku bixisay ee mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ahayd. Waxay naga mudan yihiin inta dhimatay inaynu dhaahno Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, inta nool noolina waxay naga mudan tahay inaynu nidhaahno walaalayaal waa mahadsantihiin haddayna wax kale u qabanahay, inaynu ka dhintayna iilka ugu geeraarno ereyo aan qabanna nidhaahno, ka noolna aynu ifka ugu geeraarno aynu aflagaado iyo probagando ifka u marinaa, innagay ceeb inagu tahay, qarankeennay ceeb ku tahay, nabaddeennay ceeb ku tahay, horumarkeenay walaalayaal ceeb ku tahay. Mujaahidka dalka u soo halgamay ee dhiiggiisa u soo horayna, isagana waxaa ku ceeba wixii uu soo tabcaday iyo xoreyntii dalkiisa inuu isna dib u burburiyo siiro ka soo bilaabo. Intaa waxaan kaga baxayaa intaa.
arrimaha taagan iyo hawlaha mudaharaadada taagan walaalayaal mudaharaad salmiye marka la leeyahay wadannada hore u maray mudaharaadka salmiga ee ka dhaca ayaa si amaana ku dhicin geeska afrika marka la yiraahdo mudaharaad salmiya imisa kun oo jaamacada dhigta ayaa jaamacadahoodu istaagayaan imisa sawaxan iyo qaylo iyo ayaa dhici kara imisa broblem bay taagi kartaa wadannada hore u maray baan ee laamida dhinaca ka raaca ee askartu ay dhinac ka istaagto ayaan fawdo iyo dhibaato waayin mudaharaad afrika ka taagana walaalayaal maxaa u malayn doontaan kaasina dhibteedu leedahay waxaan doonayaa inaan hadalladayda ku soo gebagabeeyo soomaalidu waxay tidhaahdaa colaadi af xumo colaadna way kaa kaxaysa nabadna waxba kaagama tarto waxaad gar ku weydeen runtii gardarro laguma helo wax kasto carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadaa weligeedba wuu dhacaa muranku laakiin lagama tago turaalaha wax isku ahaanta iyo waxa inaga dhexeeya iyo horumarkeenna lagama tago waxaan leeyahay cid kasta oo wax tabanaysa dhinacay doonto ha noqotee kow marka hore ilaahay ha laga baqo marka labaad ubadka ha loo turo marka saddexaad shacbiga iyo bulshada iyo dalka ha loo turo marlabaadkana xaalad kasta oo jirtaa miiska wadahadallada ha lagu dhammaysto ha laga dheeraado waxyaalaha qofka dhaxalka uu noqon doono dhigaalkana uu noqon doono dhito uu dhitaystana noqon doonta ee taariikhda u geli doonta ee ka soo kaca leh ee dhimasho leh ee geeri leh ee kala dhaqaaq leh walaalayaal ha laga dheeraysto waxaan ku soo gabagabeynayaa cid kastoo wax tabanaysa miiska wadatashiga ha ku dhammaysato dalku wuxuu leeyahay cuqaal wuxuu leeyahay guurti wuxuu leeyahay sharci wuxuu leeyahay xeerbeegti insha allah bidmillahi kariim way iska dhammaan doontaa laakiin wariyaan la iimaan xumaanina waqtigu wuu inoo imane waxaan ku gabagabaynayaa ereygii abwaanka yadir daarankiisii waayeelka dhiidhiyey dhagartiiyo colaad iyo dhimashada ku faanee dhasha iyo maxastii toosiyey dhallaankow belo dhabana qabasho leh dhudhun qabasho ma lehee nabaddani dhammayska ah hawsaarin dhidibada weer dhiig laha u xidhin hadhantaalin qarankana.